Isiduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer xilli baan bidhi iyo waliba musharax sareban dheer ayaa xadhiga si rasmi ah uga jaray mashaariic horumarineed oo isugu jira xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo waliba xanaanada xoolaha oo laga hirgeliyey deegaanka ballacalan leh. Mas-uuliyiintani waxay sidoo kale deegaankani gaadhsiiyeen daawooyin iyo shaqaalaha ka howlgeli doona xarumahani. Munaasabad loo sameeyey furitaanka mashaariicdani ayaa waxaa ka hadlay waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka, waxaanay u mahadnaqeen cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta mashaariicdani. Maanta haddii caafimaadkii dadka iyo kii xoolaha labadiiba maanta aad halkan ay noo soo dhammaystirteen inaad noo furtaan oo noo qalabaysaan oo noo shaqaalaysiisaan oo dawadiyaaga kii aad haddii alla ka dhigaayo noo keenteen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa waxa noo sideen inaanu dayactirro. Wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkiisaba saaxiib dhibaan ku noo sheegay aad ugala shaqeeyey in maaragtay ay halkan daawooyinkan iyo agabkan yimaadaan iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Sidoo kale iyagana waxaanu mahad celinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha wasiirka, dhammaantood dadka uu mahad celinayaa. Wasaaradda caafimaadku maanta iyada ku guuleysatay in xanaanada xoolaha, xanaanada dadka burcafa, fadal oo aanu aad iyo asna raalli uga nahay dadka noo dhagaa dawana, dadka wax noo maqlaya, waxaanu leenahay bilayska noo soo kordhiba noo kordhinaya nabadiidaydukuna bilayska dhaqaalaysta. Xagga dhismaha dee dadaal badan baanu usoo marnay, 6-7 sannadood baa dadaalka la waday. Dowladiiba dowladda kulmiya isagunbay isu dhiibdhiibayay, anugu midna eedayn maayo, laakiin kii hore iyo kii dambe iyagunbay isu dhiibdhiibayay. Iyadunba magaaladu iyo dadkeedu oo aan waxba iskala saarayni iyagaa dhistay, fuliyey, ilaa iyo haddana xuquuqdoodii dhammaystirka ee dhismaha xagga dowladdii ku maqan yihiin. Balcalale waa run, madaxweynaha waa doorateen bilaa shuruud, laakiin wuuidu ku soo celiya wax alaabtan taalla wasiirada iyo isuduwaha iyo ku-xigeenku waxay wakiil kaga yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Muuse Biixi ayay wakiil kaga yihiin. Waxaan in wadi xusuusinayaa halkan ciidan baa laga hadlay booliis. Waxaan idin ballan qaadaya inaan balcala ciidan askar booliis u keeno oonu saacadda wixii lagaba ka hawlgalo. Waa idin ballan qaaday laba doorashaa ka dhacaya dalka, tii deegaanka iyo tii baarlamaan. Reerkeenana waa wakiil afar madaxweyne baarlamaankana waynu soo saarayna deegaanka sidii aniga iyadoo midaysan isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Malle iyo maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa bulshada deegaanka ballacalanle kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan xarumahani caafimaad ee loo hirgeliyey. Dawadii oo dhan iyo shaqaalihii yaan idin keenay xanaanada layn dhisay qaybta booliiska xanaanada kale xoolaha idinkaa leh reer balcalala leh, deegaanka reer balcalala leh, dawladdu ma laha idinkaa ilaashanaya. Bisha maarash gudaheeda 4 baa tatabaya marka horta reer booda ku jirta. Waxaan igu bishaaraynayaa mashruuca labada sano soconaya ku jirtaan in la furo xanaanadii xoolaha oo muddo yar dhisnayd. Dhakhaatiirtii iyo daawadii ayaanu u sidnay. Daawadu inta ahaan mayso waa soo soconaysaa.